gumaysi ee qabaayadu noqono horaan iskaga diidnay anagoo qabiila anagoo qabiilaan hore iskaga diidnay hadda aanoon dowlad nahay oo dowladdii hirshabeelle nahay oo dowladdii soomaaliyeed nahay oo beesha caalamka iyo dowladda soomaaliyeedna la garab taagihiin lagama yaabo inaan gumaysi aan u hoggaansanna lagama yaabo waxaan kaloon meeshaan inaan ugu hambalyeen labaa qabiilka la yidhaaha saleemaan waa mahadsan yihiin waa mahadsan yihiin hadalkoodaan dhagaysanay abaabulkoodaan u jeednaa ilaahay haydi dhowro ilaahay haydi guuleeya adi kala innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun allah ha u naxariisto dadkii mujaahidiinta ahay oo shahiiday ayagoo dalkooda iyo deegaankooda iyo diintooda iyo dadnimadooda difaacanaa iyo dowladnimadooda shahiiday maalmahan iyo isbuucyadan oo dhan laysku soo daba shahiidayay ilaahay ha u naxariisto ilaahay ha u naxariisto samari iimaan alla ummaddii iyo ahalkay ka soo jeedeen ilaahay samari iimaan ha ka siiyo waxaan leeyahay marka waan u hambalyaynayaa kuwa nool kuwii dhintana ilaahay aan janno uga tuugayaa ilaahay janno ha geeyo dhacanka xaq daranaa dishay xaqdarhaa loogu soo duulay deegaankoodaa loogu yimid diintooda islaamkaa lagu dulminayay annaga marka kuwa loolna waa u ducaynaynaho waxaan leynahay sharafaad leedihiin ilaahay dhaawaciinana caafimaad degdeg ha siiyo dhimashadiisnana ilaahay janno ha geliyo walaalayaal waxaa la rabaa haddii aad nooshihiinna kiinii nooluna inuu sharaf iyo xornimo ku noolaado kiinii dhintana waktigaasuu dhimo lahay ajashaasuu lahay saacaddaasuu lahay ilaahay ugu talagalay mana dhaafeen marnaba ma dhaafeen inta dhimatay saacaddaasay dhimaleen markay kiinii ay xaqdarayd ugu soo dileen kiinii ay dulmid ugu soo dhex joogeen deegaanna idigala mar dhexeeyo dowladnimada idiguma imaan inaad iska dhicidiin waqti horey ahayd haddaad iska dhicideen waa idii hambalyaynaa waa idii hambalyaynaa waan idin garab taagannahay haddii aan nool nahay ma ka baqaysiin saddex walxaato oo dagaalka lagu galo ka baqi maysiin xabadda aad iskaga dhicinaysaan inaad waaysaan ka baqi maysaan waxaad cunaysaan inta dagaalka ku jirtaana inaad waaysaan ka baqi maysaan biyahaad cabaysaan oo aad dadkiinu cabaa ama xoolihiinu cabaayaana maadaama ay ceelishii idinka gubeen inaad waaysaan ka baqi maysaan haddaan nool nahay haddii ilaahay idmo intaan nool nahay dhaawaciinana ka baqi maysaan in ay dadaho iyo daawalaan iyo dayaarlaan ay duurka ugu dandaroobaan ka baqi maysaan wax kasta oo ikaaniyaada oo dagaalku u baahan yahay dagaalkaad uma baahantihiin iyo cadowgu inta la dirinaysaan waa idinla garab taagannahay dowladda soomaaliyeed waa idin garab taagan tahay midda hirshabeelle uga wakiiluhu dalkaan waa idin garab taagan tahay adikana dadka idima yaqaaniin waa kuwa qawaarijoo idigu soo qaldamay inay ilmay dilaan oo dhidhinayo xoolay dhacaan iyo dad barimogeysaahood ay laayaan inaad rabaayo ugu noqonaysaanay u qabaan idima yaqaaniin iyadoo wubigaiyo laysku kiin xiro laydigu ridaahaad rabaayo noqo diideen taariikhdiina ma hayaan iyadoo lugaha gacmaiyo laydiga googeedaha laydisuro laydisuraa ayaad rabaayo noqo diideen ayaga wax kasta ay hadda intay dhowrka sanaahay idindhex joogeen ay samaynaayeen dadka soomaaliyeed oo kale waxay ka yeelaayeen inaad ka yeelinaha ood markay ay idiga badbadseen aad xabad ugu jawowdeen iskana saarteen deegaankiina intii badneen iska saarteen inta dhibana hadda aad ku sii jeedaan aysan idin aqoon idinma yaqaaniin war waa lagu lusatiina shabaabow ha lagu lumina annaga waxaan u samaysannahay annagoo dowladda soomaaliyeed
iyo beesha caalamka aana kaashanayn oo qabiil bis ah ayaa waxaan u samaysnay inaan cadaad rabaayo u noqonno, gumaysi inaan rabaayad u noqonno. Horaan iskaga diidnay anagoo qabiila, anagoo qabiilaan hore iskaga diidnay. Hadda aanoon dowlad nahay oo dowladdii Hirshabeelle nahay oo dowladdii Soomaaliyeed nahay oo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyeedna la garab taagihiin, lagama yaabo inaan gumaysi aan u hoggaansanno, lagama yaabo. Waa iska kii xumaynaynaa, waa iska kii dhicinaynaa, isku talagala, waa isku talagalnaa, isku talagala. Meeshaad ka qowlaysan jirteen iyo meeshii rabaayo laydiga noqon jiray aada, meesha hadda ku lusan tihiin, haddaad ilmo gowraxdaan, haddaad naaga gowraxdaan, haddaad xoolo dhacdaan, adigaa aakhara dibbi ilaahay idii qoro oo siyaasana ama xaqdaraas ku lumamaahe, lagama yaabo anaga inaan rabaayad idiin noqonno. Dadka deegaankana waa u mahad celinaynaa, shacabku say iskugu abaabuleenaan u mahad celinaynaa, say cadowgu iskaga celinaanaan ugu mahad celinaynaa, annagana waa garab taaganna. Waxaan idin leynahay ilaahay haydi guuleeyo, ilaahay haydi guuleeyo, ilaahay haydi guuleeyo. Waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tihiin dadka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaa wargeedaha tuugada waa la iska dhici karaae ha u hoggaansamino oo xoolaha xaqdara 24 saac idiga daldala, iska celiya. Dowladda Soomaaliyeed waa idii kaalmayni siday hadda loogu kaalmayna, idigu kaalmayni. Qolo kasta ee meesha aad joogtiin, qolkiina ka qaata meesha cadowgu idiigu dhow yahana, ee ku weeraray la dirida fareynta aan u diraa ciidamada dowladda Soomaaliyeed dhammaan. Horta madaxda dowladda Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa dalka u sarreeya oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada qaybooda kala duwan, waa u mahad celinaa, waa u hambalyaynaa, waa u hambalyaynaa, waa uga mahad celinaa waxay dalkan hore uga qabteen, waxay hadda ka shaqaynaana waa ku garab taagannahay. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa u mahad celinaynaa, aad bay u mahadsan yihiin, aad bay u mahadsan yihiin. Halkaas ka sii wadaan leynahay. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan fariin uga diro ciidanka Maxamuuseleyd. Haddana ciidanka xoreynta deegaanka ah, magacii hore Maxamuuseleyd laga bedelo xoreynta deegaanka loo baxay, ciidankaasaan rabaa inaan meeshaan ugu hambalyeeyo. Waxaan leeyahay kiindiin dhitana ilaahay jannaha geliyo, kiindiin loolna ilaahay sharaf adduunka ku siiyo. Waxaa loo ballan ahoon isku ognahay qofka aynii loolna inuu sharaf ku loolaado iyo xurnimo, qofka aynii waqtigiisu galoo dhitana soo sharaf leh oo xaq ku dirida inuu dhitaa loo ballana. Waxaan kaloon meeshaan inaan ugu hambalyeeyo rabaa qabiilka la yidhaaha Saleemaan. Waa mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin. Hadalkoodaan dhagaysanay, abaabulkoodaan u jeednaa. Ilaahay haydi dhowro, ilaahay haydi guuleeyo. Adi kala cid kasta oo shabaab inay iska dhicda go'aansatana, ilaahay ha guuleeyo, ilaahay ha guuleeyo, ilaahay ha guuleeyo. Soomaalina waxaan u sheegaa hoon ugu baaqaa, cadowgu waa la iska dhici karaa, iska dhiciya madaxa u raaricinlehe. Wargeedaha tuugada waa la iska dhici karaae ha u hoggaansamino oo xoolaha xaqdara 24 saac idiga daldala, iska celiya. Dowladda Soomaaliyeed waa idii kaalmayni siday hadda loogu kaalmayna, idigu kaalmayni. Qolo kasta ee meesha aad joogtiin, qolkiina ka qaata meesha cadowgu idiigu dhow yahana, ee ku weeraray la dirida.